دولت بروفكا ولالكي واسكلا سيركالكا نبتسوكين دهدر تنقرن كالصوماليا بما سلات باسكلا ها قاريق بولت بروفكا وحي الشيغان قاريق عبد بلها وحاسكلا باليري شاق يزم سياد اندا حد جابد داني والا قورسدي دي كان تاليل والا قورسدي ومرغو من مهاجرة قبل من مهاجرة ايا قبل ninkii kaanta halilka bangaysu xaliila tambir bal ya tambir wuxuu u dhashay waddanka bangladesh ay qarta aqyarta wadanka la xirtay waa dhageysteen barnaamijkaas ninkaas qaranbila ayaa liiraa waa ni youtuber ah wuxuuna leeyahay ikraanta halil weyno shay in dil noloshaas ee nooshaan hooyad waxbay ka ogeed marka wax badan ayaa qarinaysa gaariga ee lagu geeyay afkooy ee gabadhaas lagu gudbiyeena waxa iska lahaa sheekh yusuf in dhacde gaari kale oo bullet brief la socday waxa iska lahaa mahad salaad waxaanu leeyahay gabadhaas way nooshahay waxaanu ku nooshahay hawaay ee nin muhaajir ayaana loo guuriyay wuxuu leeyahay gabadhaas ee si nabad ah ay halkaas ku nooshahay waxba dhibaato ma qabto uur 3 bilood ayay leedahay doktor taliil ha loo sheego marka wuxuu leeyahay waxba dhibaato ma jirto igraanta taliilna way nooshahay cadeen ayaan hayaa ayuu leeyahay hadii wuxuu dhahay warkaas oo been noqdo gabadhaas ee noolaan weeyso aniga haliiso wuxuu dhahay inaan been alaahin kalna halii cadeeyo inuu xun leeyahay kor yoos igraanta taliil way nooshahay marka waxa la isweydiinayaa in faadaysin wuxuu dhahay igraan way dhimatay in dad kale oo farabadan waxay dhahay igraan way dhimatay hooyadeed iyo dad kale waxay aaminsan yihiin igraan ay dhimatay marka see ku nooshahay see lagu ogaan waayey see wax dadku wax ku fahmi waayeen su'aalad badan ayaa la iska weydiinaya adiga xataa oo dhageysanaya ayaa ka mid ah sababta lagu ogaa waayey igraan taliil faadaysin oo muddo ka shaqeynaya sirdoonka soomaaliya in qof xog ogaal badanna uusan jirin suu ku ogaa waayey inay igraan taliil nooshahay taas naftigeeda su'aal la isweydiin kara waaye ee nool iyo geeri waa lagu waayey gabadha waa sax laakiin meel laguma ogeyn waa sax laakiin in badan waxaa loo saadirnay ee nabad sugida Soomaaliya ee ayaga ayaan isku eedeenay ee markii horena faahda lagu eedeenay haddana ma salaad ayaa haddana lagu eedeenay marka waxyaabo badan asdaba maraayo wax oo hada ee isha gabadhaas maanta la dhig karo run waaye cadeen waaye wax cad lahaa ma jirto ninkaas laakiin hadda soo hadlaya youtuberka wuxuu leeyahay gabadhaas weyno shahay waxba dhib ma qabto waa dad Soomaaliyeed ay la joogtaa waxba kama haleesno nin ayaa qabo ajnabi ah ee waxaan leeyahay uur ay u leedahay wax problem oo heysta gabadhaas iyo cabsi ay qabto iyo walwal ay qabto iyo naxdin laga qabo iyo shaki ku jiro midna ma jirto weena naba qabtaa wax cidi hataa foodeeda xataa looma geysanin wax dhibaato lagu taabtay ma lahan problem ma qabto nolosheed ayay si caadi u wadataa waa iska caadi waxba culaysa ma lahan marka wuxuu leeyahay gabadhaas waxba dhib ma qabto kor iyo hoos marka dadka waxay isweydiinayaan see intaasoo dowlad ay ku jirtay dal dowlad ka jirto oo maxamed cabdullaahi farmaajo dowlad iska jirto see igraan taliil ku ogaan wayso waa la isweydiiyey magaalada muqdisho ay ka baxday in see lagu ogaan waayey see halkaas lagu geeyey yaa geeyey isaga wuxuu leeyahay waxaa dowladda soomaaliya gabadhaas meesan wadan waxaa wadalay yuusuf indhacda ayaa waday staafkiisa gaarigiisa ayaa meesa lagu geeyey waxna waa ku ogaa gabadhaas wuxuu kaloo sheegayaa in gabadhaas hooyadeed ay wax ka ogaad kiiskan marka wax badan ayaa isdaba marsan mafaahad yaasiin ayaa run sheegayo mahad salaad iyo mucaaradka oo marka hore hadlaya ayaa run sheegaya oo faad ku eedeynaya mase faad ayaa hadda ku eedeynaya ninkaas ayaa run sheegaya mase meel kale ayay wax ka jiraan se wax isku doomarsan yihiin xaggee wax ka qaldan yihiin se wax lagu ogaan waaye gabadhaas ayada naftigeeda haddee nooshaa maxay usoo hadlaweysay waa noolahay waxba dhib ma qaba barbaleen ma jirto dad baan la noolahay culays ma jiro waa iska caafimaad qabaa maxay u dhihiweysay ayada naftigeeda waa su-aal meesha la isweydiiyo waxyaabo badan oo isdaba marsan oo la qarinayaa jiro dadkana intooda badan waxbay qarinayaan waxba la isdaba marsiinaa in kiiska meel la saaraa la rabaa in kiiska dadka lagu qariyaa la rabaa waxyaabo badana lagu dugdugayaa marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa gabadhaas kiiskeeda loo dugduugaa marwal marka dambe loo duugaa maxaa cadeyn banaanka loo soo dhigeynin haddee nooshahay gabadhaas way nooshahay kiiska intaan wa ka yaraa lahay dhibka intaan wa ka yaraa lahay isqabsiga intuu ka yaraa laakiin haddee gabadhaas noolaato oo igraan tahay ay caddahay inay nooshahay dad badan ayaa ceebowaaya dad fara badan ayaa ceebobaayo sababtoo ah meelo badan ayay u saareen dadka ceebobaana waxaa ka mid ah nimanka mucaaradka oo 24 saac dowladda farmaajo ku eedinaya inay gabadhaas dishay waxaa kaloo ceebanaya dowladda naftigooda dowladda farmaajo oo ugu horeeyo hay-adda nisa ninka ugu sareeya faadaysa naftigiisa uu ceebobayaa gabadhaas way dhimato dhahay isaga gabadha familkeeda xataa way ceebobayaan gabadheena waa la dilay ma noolay dhaheen waxaa ceebobaya mucaaradkii oo roble iyo ka mid yihiin iyo raggii faraha badnaay oo ayagana dhahay gabadhaas waa la dilay dadkii dileen waa ognahay xataa roble afkiisu ka dhahay marka haddii gabadhaas ee noolaato ee nabad qabto ee run ee noqoto dad fara badan ayaa ceebobaya ama dowladda ku jiraan ama mucaaradda ku jiraan ama meel kale ku jiraan way ceebobayaan sababto waxay ku ceebobayaan gabadha haddee noolaato meelo badanna loo saariyey qalad badanna la galay
dambiye badan la galay horta een ceeb badan ayaa meeska dhici doonta iyo faxshar gabadheena nooshay een meesha rabta ha joogto Soomaali meesha rabta ka joogto een qofkii raba ha qabo laakiin gabadha haday nooshay waa muhiim waa warcad waxba dhibaato ma laha gabar nool oo la qabo oo meel degan een waxba culays ma laha laakiin in la dhaho gabadhii way dhimatay oo aydan dhimanin la dhaho waa dhimatay taasa naftigeeda ceeb ah teeda kale waxa ceeb in gabadha la isku dhiibo marna loo dhiibo dawladda loo dhiibo mar mucaaradka loo dhiibo mar meel kale loo dhiibo taas naftigeeda ceeb ah sababta waxa fiican waxaan waa qof waddanka dawladda ku jirta la dhahay magaalada Muqdisho waa la siqaanaa een Nisa gabadhaas wadatay la yiri Nisa gabadhu way inkirtay mucaaradku way inkireen een nimankii kale ayagu waxay dhawr anaga shaqo ku maleen barnaamijka sanoo keenina wixii anaga aan shaqo ku leena noo sheegna waxaan sheegna waan sheegna laakiin waxaan sheegna ma sheegan shaqo ku maleen mana ogin een mana aan dilin meel ay ku raad joogtana mana qaano dhinac naga mariya haye Nisa waxay dhahday dhinac naga mariya anaga shaqo ku maleen haye maadalada iyo mucaaradku waxay dhahay markii hore Faad iyo Nisa ku maqan tahay dowlad Soomaaliya way soo geeyeen waxaa leeyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajaad kor diidada ogolaaday waxaa leeyahay haddana een dibaabeen een Nisa toos u dhisho Yasiin Fare iyo Kulanajis iyo maxaa la dhahay iyo Faad Yasiin gabadhaas dilay haye waxaa la dhahay haddana maya waa been Roble iyo Cadaale iyo maasala haddana dilay haye waa haddana been aliir dad baa gabadha hooyada soo hadashay xitir wax ka jira male arintaas haddana waa been dhinac kale loo rar haddana hadda waxaa leeyahay marka wixii dhan waxba kama jiraan gabadhii waa noosha haddana marka kiiska igraan taaliil wuxuu noqday kiis oo qandaraas oo iska noqday meel lagu saleeyay ma lahan marba meela lagu eedeenaa marba meela lagu jiheenaa laakiin gabadhaas haddee noolaato waa taariikh een dad badan oo mas-uuliyiin ah oo xilal soo qabtay oo Soomaaliya maamulka hayo oo hadda maamulka hayo ayaa ku ciwaabaya gabadhaas inay nooshahay een ceeb badan iyo facshar badan ayaa ka dhici doono een qofka bini-aadamkana asagoo nool in la dilo ma aha afka inaad ku disho qof waa culaysba maxaa af ugu dilaysa oo dhibaato ugu geysanaysa waa maya haddii qofka uu nool yahay uu nool yahay haddaad waxba ka ogeyn ka gaabso aniga waxba kama ogi kiiskaas lama socdi meela ku dambeysa ma ogi faraha ka qaad kala bax laakiin inaad meel cilaag iska eedeyso wax iska eedo been iska sheegto dembi aad gasho waxba kuma soo kordhinayso waxaa fiican wixii aad waxba ka ogeyn banaanka inaad ka marto wixii aad wax ka ogtahan inaad sheegto laakiin marba kiis meel loo saaray xaggaa loo saaray ma jirtaa leer dhanka loo saaray ma jirtaa leer mucaarada hadlay waxay dhahayaan dhanka dawladda jirta dawladda hadashay waxay dhahayaan anaga shaqo kuma leen ugu dambeyn Faad Yasiin waqtiga ka dhamaaday xilkina ka dhacay saaxiibkiis maxaa Cabdullaahi Farmaajana hawada ka baxay ayaa wuxuu hoos tagay Turkiga wuxuu yiri kiiskan bilaaw ila dhamaad maasalaad iyo Roble iyo Al-Cadaal ku dhamaada haye maasalaad iyo Al-Cadaal inkastaan ayaga hadlin Al-Cadaal uu hadlay laakiin wuxuu dhahay raisaraha Soomaaliya ayaa lagu ceebinay arintaas wax ka jirana ma lahan gabadhaasna anaga shaqo nagu ma leh waana ceeb oo lagu raadinayo Roble Raisal Xuseen Maxamed Xuseen Roble ceeb la raadinayo waaye waa laga gudbay waxaa la yiraahay taas miyaha gabadhii hooyada hadashay waxay tiraahay kiiskaas miyaha war kiiskaas Faad Yasiin dhinacna uma dhaafsana haye dad kala soo hadleen iyo caalamka ka soo hadlay waxay dhahayeen maamada been ayay sheegaysaa in gabadheeda qarnaysaa in gabadheeda ayda gadatay ayda saan lacag ku qaadatay qandaraas ay qaadatay waxba kale doomarnaayaan howlo kale jiro in waxba jiro haye qof kasta dad xataa dibadda joog waxba isku soo sheegayaan hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn gabadhii waa nooshahay meel bay ku nooshahay ayada naftigeeda Allahu aclam inay nooshahay moogin inay noolayn moogin been inay tahay moogin warka hore inay raacsan tahay moogin laakiin waxaan uun ognahay in horta gabadhaas ay maqan tahay intaasaan ognahay haddii laakiin gabadha ay noolaato dad badan ayaa ciwaabaya oo meel ay ku nooshahay la helo meel ay degantaa la helo ayada ama soo hadasho ama cadeynta la helo ninkan warkuu sheegaa dooru noqdo dad badan ayaa ciwaabaya intaas aniga ognahay laakiin waxaa wixii jira Ilaaha naga og marka aqaara idinkana fikirkiina waa ka dhiibin kartaan si saliim ah oo aan macnaha qofna lagu eedeynin dadna lagu jecleysanin fikirkiina ka dhiibta intaan barnaamijka barnaamij la mid ah kulmi doonana cadeynta Grand Talina dib ayaa idinkaga soo sheegaynaa wixii nooga soo kordho waana ku mahadsantiin la socodkeena barnaamijkan iyo daawashadeena barnaamijkan waxaan ka codsanaa inaad YouTube-kana subscribe-ta, like-ta, share-tana la wadaagtaan tani kulantayna dambe oo xiiso leh sidaas iyo nabadgelyo.